wararka kale ee caalamka naga soo gaadhayna waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo loo diyaariyey diyaarad gaar ah oo indhaha dunida soo jiidatay. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariye Cabdiraxiin Axmed Mahdi. Duyuurada gaarka ee madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa si weyn u soo jiidatay warbaahinta caalamka waxaana duyuurada loo bixiyay Kremlinka duula waxa si weyn ku soo jiidanaya quruxda duyuuradan iyo waxyaabo la yaab badan oo gudaha lagu diyaariyay duyuuradan oo noocyadeedu yahay Ilyushin IL-96 ayaa waxyaabaha gudaha lagu diyaariyay xafiiska madaxweynaha oo si qurux badan loo qalabeeyay lehna isgaarsiin 24 saac oo caalamka oo dhan lagu la xiriirayo waxa sidoo kale ay leedahay qolka martida qolka nasashada qolka chiefka qolka jimicsiga leh qalabka jiimka kushayn casri ah musqul casri ah oo lagu xardhay dahab qaybta caafimaadka oo bixinaysa gargaarka degdeg ah adeeg kale oo farabadan duyuuradan oo kamid ah farsamooyinka ay ku faanto dawladda Ruushku ayaa xitaa leh qalabka badbaadada hadii uu shil dhaco ama uu dab qabsado waxaanay hooyo u tahay konton diyaaradood oo uu leeyahay aqalka looga arhimiyo dalka Ruushka ee Kremlinka Cabdiraxiin Axmed Mahdi Kalsan TV Hargeysa